السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابته وحوائي مانته بلوغة صدو برواء إن شاء الله إلا السعودة إلا السعودة شو رأيك سمواني قوة محمد عثمان إن شاء الله مانته بقلقة بسعودة وحوائي بلوغ أصبنا صدو بارجينا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته asxaabta een waxa way bad guuxeeda iyo dhawaaqa dadka iyo dadka ka qeylinayo soo jira awgeed aan ugu soo sigtay kisto yar asxaabta een ila wadaaga wixii macnaha aragti ah ila wadaaga meedan ka marmeedanka aragti ah ahaato subscribe ahaado like ahaado share ahaado een aragtidiina waa ii muhiim fadlan een ugu soo gudbi aragtidaada een commentiga si aan anigu u ogaado meelaha xilada iga jirto iyo waxyaabaha iga dhiman waayo bini aadamku isma dhammaystirin soo ma ana marka waxyaabaha iga dhiman ii sheega si aan u soo buuxiyo shuruudahaas oo idinkana aa idinku mahadceliyo okay insha allah barnaamij goonna aan uga hadli doono mahadcelin ah waa sii doonaa kullan muhiimadda waxay tahay inaan ogaado asxaabteena sida igala socdaan iyo qaabka aniga aan u shaqeynayo asxaabta haddii cilad iga jirto ciladaas ii sheega waan iska soo saxay doonaa insha allah si aan macnaha ciidanba u dhicinba
mar dambe sida ay u dhaceen waan iska soo sixi doonaa. Fadlan ii sheeg meeshii qalad uu ka jiray. Okay, ha iga hagri macnaha. Walaalka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu ku sheego macnaha meesha adiga kaa qaldan, meeshaan waa kaa qaldan tahay, iska sax. Marka ii sheega anigu waxa waaye muraayadeedu waa idinka. Aniga video maanta hadaan soo duubo wuu ila qurux badan yahay, laakiin idinka xaggiinan waxyaabo qaar aa jeclin, waxaa idinka waxyaabo qaar oo jeceshihiin ayaa jiro, waxyaabo qaar oo aa jeceshihiin ayaa jiro. Marka aniga nafs ahaanteeda umaana soo duuba, laakiin idinka qancintiina usoo duubay. Haddii meel idinka dhiman tahay insha allah waxa waaye ii sheega meeshaas kaa dhiman, meeshaas naga soo garbax, adiga soo garbax insha allah. Bini aadan ahay marka halay u ogaado. Sidoo kale waa baxa ani sikolog ma soo duube, subscribe ma la saaraa, hala shaqaysto, hala fahmaa soo ma, hala shaqaysto. Asxaabta ila wadaaga wixii macnaha aragti ah, ila wadaaga ma idinka maarmo, idinka aragti ah ahaato, subscribe ahaado, like ada share ahaado, aragtidiina waa ii muhiim. Fadlan igu soo gudbi aragtidaada commentiga si aan anigu u ogaado meelaha xilada iga jirto iyo waxyaabaha iga dhiman, waayo bini aadanku isma dhammaystir masooma. Ana marka waxyaabaha iga dhiman ii sheega si aan usoo buuxiyo shuruudahaas, oo idinkana aa idinku mahadceliyo. Okay, insha allah barnaamij goonina aan uga hadli doono oo mahadcelin ah waa sameyn doonaa. Kulan muhiimadda waxay tahay inaan ogaado asxaabteeda sida ay igala socdaan iyo qaabka aniga aan u shaqeynayo. Asxaabta haddii cilad iga jirto, ciladaas ii sheega, waan iska soo saxay doonaa insha allah si aan macnaha ay dambe u dhicinba, mar dambe sida ay u dhicin waan iska soo saxi doonaa. Fadlan ii sheeg meeshii qalad uu ka jiray. Okay, ha iga hagri macnaha. Walaalka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu ku sheego macnaha meesha adiga kaa qaldan, meeshaan waa kaa qaldan tahay, iska sax. Marka ii sheega anigu waxa waaye muraayadeedu waa idinka. Aniga video maanta hadaan soo duubo wuu ila qurux badan yahay, laakiin idinka xaggiinan waxyaabo qaar aa jeclin, waxaa idinka waxyaabo qaar oo jeceshihiin ayaa jiro, waxyaabo qaar oo aa jeceshihiin ayaa jiro. Marka aniga nafs ahaanteeda umaana soo duuba, laakiin idinka qancintiina usoo duubay. Haddii meel idinka dhiman tahay insha allah waxa waaye ii sheega meeshaas kaa dhiman, meeshaas naga soo garbax, adiga soo garbax insha allah. Bini aadan ahay marka halay u ogaado. Abta wuu ii dhammaaday vloggii, insha allah waan soo bixi doonaa, xaafada imaan doonaa insha allah. Waa inoo cawada haduu ilaahay nagaarsiiyo iyo vloggan. Waa idin salaamay, waa idin jeclaa dhammaantiina, madax kurkisa iyo saarantii. Marka asxaabta aan isku qaata macnaha ajigas camal igu noqdo gishta, waxaa gishaysa waxaa soo taabaysa soo taabta gidaa, hadii kale noo iga xanaajinayay.